haddaan ku huro naftayda inaad ii hagarlaato. Baba, maanta ana ideeqosa brada day. Haddii aan noolahay adiga design guri babajee waa iga dhicisay markaa soo qaad ameel soo saarto waa arkay muxuu dhiirabaa isdhahay. Horta wallahi alxamdulillah. Assalaamu calaykum asxaabta meel walba joogtiin, wa salaamintii wa saaxiibkiina Captain Bara channelka naga daawanaysaana. Waa Captain Bara official ayaantaan maldhafi baasha iga noqonaysa xoogaa cabirka wax ka qaldan gadaalan ka sixi doona hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Ruwaayadihii iyo maaragtay iyo waxyaabihii kale ay iga barateen iigo jumlay soo socdaan hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaal maaragtay aan ka bixiyo reaction muuqaalkaas oo ah lamaanihiin iscalmadaye arooskiina caahestlee camal laba lamaano oo maaragtay farxad qurux badan isla qaatay. Hadda waxaa isdhihi doontiin labadaas lamaano yaa waaye, labadaas lamaano qof kale ma aha walaalkayga baabajee iyo dumashadii Maryan oo maaragtay farxad oo qurux badan maanta labadood isdhaafsadeen. Farxaddaasna wax kale ma aha. Meeshaan waxaa ka dhacay waxyaabo ma aragtay innaba caadi ahayn aniga inaan idhaha ma rabo san waa inaan idhaha ma rabo, waayo arintan laba qofood oo lamaano ah waa lamaanihii isku horreeyay oo ma aragtay hadiyo waxaan arki jiray in laisku keeno ii sheeg dahab, in laisku keeno ii sheeg baabuur, in laisku keeno ii sheeg barfuunka kobra ladhahayo, in laisku keeno ii sheeg jejinta baltest heste lagu qaadayay. Maanta arrinta taas way ka weyn tahay. Hadiyo oo waxaa laisku keena innaba caadi ahayn taas aniga maniga hor dhacay, laakiin indhihiina ku arki doontaan. Day baabajee ayaa bilaabaya. Baaba, asalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhirtayda qaaliga waa idin salaamay dal iyo dibad meesha aad ka joogtaan ba soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay fadlan sabskraib kana saar, haddii aad horenoola joogtayna fadlan muuqaalkan adigoo nabad aadaawo haddii uu kusoo gaaray ilaaha maad iskale caawa muuqaalkan waxaa ila duubayso boqoradeeda, xaajideeda, qalbigeyga, nolosheeda, dareenkeyga, farxadeeda, boqoradda guriga. Maadooyin wuxuu isku soo adeegsaday aan innaba caadin biology, chemistry, ii sheeg waxyaabo badan boqoradeeda guriga bee maaha. Qof walba oo ma aragtay oo aabba ah ama shaqsi walba oo ma aragtay jecel inuu waxyaabo badan horumar ka sameeyo gurigaaga markaa quruxsatid horumaraa sameyse. Maantana macnaha qaabka oo u tiriyay lama heli karo. Soco baaba. Ka duwan yahay muuqaaladii hore, wuuna ka xiise iyo xamaasad badan yahay. Qof kasta oo nool waxa uu leeyahay hadaf, qof kasta oo nool waxa uu leeyahay riyo, qof kasta oo nool waxa uu leeyahay rajo muuqato, qof kastana wuxuu jecel yahay noloshiisa qaabku isaga u arka inay wanaagsan tahay in uu wato. Runtii dad badan way iska jiraan markii ay helaan xaas aad u wanaagsan qalbigooda iyo noloshoodaba markay dejis kadib ay waxhelaan jecel inay dhinac kale ka baxaan. Laakiin aniga ma noqonayay qofkii abaarka loo galay markii isagana laga rabay abaarka inuu gudana jisaar isku bedelay. Aniga ma noqonayo good hadal saana la rabay. Day baba, ma aqaan suudkan markaa gashita hadaladu kaa soo bitaacaabaad baba. Day ma kugu jisaari dooni mana kaa tegi dooni qoran kugu sheega insha allah hadduu Ilaahay raali ka dhigan raaci walaalkay. Aniga nolosheeda tahay, qalbigeyga tahay, kama weynaanin dareenkaaga, kama haysan qalbigaaga, kamana tegi karo noloshan quruxda badan adiga aad isiisay. Dareenkaagu kale inaan helan waa wax aad u adag. Ilaaha mahad iskale adiga ii kaa dooray. Waan ogahay dadka muuqaalka xiiseeya madiid muuqaalka, waana cabtay inaan muuqaalka ka duwo muddo saddex beri ee igu qaateen tooga iyadoo dhees iga dhaaf ha iga duwan. Xataa waxaan rabay xaflad weyn inaanu dhigo si aan ugu gudoonsiiyo waxyaabahan iyadoo ugu talagalay. Aniga iyadoo uma sheegin, laakiin waxaan rabaa in aan ugu dhigo lama filaan. Mar walba lama filaanku ka qorax badan yahay wax markii laisku sheego. Barraba baabajee, marmarka qaar lama filaan waxaa jira hataa qofka oo naxaya hataa saa wax u sameysan waa horta si aad iyo aad u qurux badan in maaragtay bulsho inaad dhex keentidoo maaragtay haddii aad ku siisid waxaa ka wanaagsan guriga dhexdiisa hadiidaada inaad ugu wareejisid iyadoo faraxsan oo maaragtay ilkaheeda la arkaayo inay farxadda kaaga doonto. Baaba, waxaan ku leeyahay saaxiib, hore u soco
in abayaasha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay in alaabtan xuji inay tahay u maleeyna ninka furi kara ha furo. Arrintan waxaan soo waday muddo aad u fara badan, weligiiba ku fikiri jiray, waana ku taamayay natiijadii ugu wanaagsaneed. Maantaan gaaray, maanta ma guddoonsiinayaa mobile, mana guddoonsiinayaa dahab, ee waxaan guddoonsiinayaa waxa ugu qaalisan shaqsi oo guddoonsiiyo xaaskiisa. Marka hore waxaan siiyey nafteeda, waxaan siiyey nolosheeda, waxaan go'aan ku qaatay indhahayga inaan ka leexin nolosheeda. Wax walbo oo iyadu kusoo kordhana inaan wada qaybsan doono, wax walbo anigii kusoo kordhana inay la qaybsan doonto. Haddii aan xanuunsado way ila murugtaa, haddii aan faraxsanahna way ila faraxdaa, haddii aan maqanaa way isoo wacdaa, haddii aan la joogo naagteeda kama tagto. Nolosha qofka bilaadanka inta lagu doorto waa intaas, inuu qalbigaaga ilaaliyo. Labadii haga ku heshiisaye hoodale noqdo hiba iyo ducaba naga hooya. Masiibadi kare waxaan ka cabsanaa hadda si dhammaystiro in li dhahaysan kuu sameyna baara kabtan soo socod good. Aniga mar walba waxaan jeclaa inaan ka taliyadiyo farxadaada. Adiga maanta waxa ugu dhibka badan adduunyada iyo culayskeeda dush saartay in aniga maanta social media aan ku jiraa waxyaabo badan oo muuqaal aniga aan leeyahay inaan isku soo sameeyo inaan kusoo gaaro, waxaa laga yaabaa qalbigaaga inuu tabto mararka qaarkood. Qalbigaas waxaa laga yaabaa inaadan dareensiinin, inaadan ii sheegin, inaad aniga maadaama aan ku faraxsanahay adigana inaad ku qanacsan tahay inaad isaga dhigtaa macquul ah. Saas la adligeeda qalbi in la daaweeyo way adag tahay, laakiin mar walba waxaan kuu muujinayaa qofka loo aayo oo aan laga tegi karin noloshana ay leedahay, naftana ay leedahay, rajadeedana ay tahay, qalbigeegana ay tahay, dareenkeegana qaatay adigana tahay. Haddaan ku huro naftayda inaad ii hagarlaato baba maanta anaa ideeqosa brada day. Haddii aan noolahay adiga ku noola, haddii aan dhintana adiga kaa dhintay, waxaan kugu talagalay dabcan waa design guri baabajee waa iga dhicisay markaa soo qaad meel soo saarta waa arkay muxuu dhiira waa isdhahay horta wallahi alxamdulilah gurdhan oo gacan lagu soo qaadi karo wax weyn waay mafahante wax weyn waay disaynka guriga loo sameyn rabo waaye maasha allah waa disayn aad u qurux badan baabajee noo sii wad brada waa naqshad ah magaca ku qoran nafeeriya Maryan Cabdullaahi Maxamed Maryan magaceeda oo dhamaystiran gurigan adiga ayaa iskale furihiisana waa kana balyo adiga iskale iga gudoon ay walaashay inay qabsatay gol baba jay dee dalabka si sabar loogadan ku wareeji gurigan waa kana magacaaga ku qoran waa villo waxay ku taalaa kaxda waxaan ka bixiyey lacag gaarayso $35,000 ilaa iyo dalaalka hadii laisku daro $38,000 maasha allah $38,000 oo guri ugu bixi gurigan wuxuu ku yaalaa degmada kaxda ree kaxda baabajey aan igu soo biiray waxaan ilaga rabaa inaad si gacmo furan aa kusoo dhaweysiin baabajey ree kaxdan way kuu taagan yihiin ree kaxda haya baabajey ha la soo dhaweeya aan ka arka komantiga ree kaxda baabajey gurigiisna maaragtay markuu soo dego ama loo habeeyan waxaan ilaga rabaa cayaaryahan culusaan igu soo socdo kaxda baabajey ha la soo dhaweeyo dumaashadii farxad darteed way kacda wallahi hadal ma jiraa maxaa guriga maku wareejinno bisna waa dareemi karaa qof markii laga farxiyo waa iska taqaaniin waxyaabaha uu dareemayo xajii beer qof muuqaal jecel ma ahan social media iyo waxaasna maba ku jirto waxaa tiktoka isticmaashaa maasha allah xubi intaan in ka badan waa istaheshaa waad mudan tahay inaan kaa farxiyo nolosheeda tahay aadaana kuu jeclahay adiga la-aantaada nolosheeda waa qabyo adiga haddii aadan ila jirin aniga nolosheeda ma dhammaystirno markii middaas laga soo tagay waxaan kale u mahadcelinayaa ilaahay subxaanahu watacaalaa oo ii suurtageliyey rajadii aan lahaa weligeen aan ku fikri jiray maadaama aniga isoo ximbaartay in aan abaalkeeda ugu dhigo vila iyada ee leedahay furaheedana waa ku wareejiyey maasha allah ilaaha maad iska leh waxaana ii suurtageliyey asxaabta
aan social media farliska aan ku nahay in hal iyo laba iyo saddex iyo afar kuma soo koobi karo dhammaan intii isticmaasho in baraha bulshada dhammaantood way igala qayb qaateen intii subscribe-ka ii saartay intii kor ii qaaday intii giftigii ii soo diraysay aa u sabab ah maanta rajadan in aan u muujiyo wallahi dhuuntiidaan ka qabanayay naftiidaan ka ilaalinayay anigu xanuunsanaan isbitaalka tageynin waxaan mar kasta ku fikirayay in aan kaga farxiyo maalin maalmaha ka mid a aniga markii aan gadaa dhulkan uma aanan sheegin si hoosaan usoo habeeyey caawo kale waxaan rabay xaflad weyn oo hoteel weyn inaan ugu sameeyo aan ugu dhigo laakiin way ka cudur daaratay maadaama iska xanuunsan tahay saas la ajrigeeda anigana waxaan dhahay marka makaa yeelaye gurigan kugu sameynaa braa baabiji horta wax fiicanaa sameysay maanta qof walbo bini aadan a noola ah ama aabba soomaaliyeed eh farxadda gurigiisa asaa ka talin karo maanta haddii farxadda gurigaaga aad ka talisid waxaad ogaataa wax kale inaad u baahneen farxadda mar walba waxaa la rabaa gurigaaga inaad u muujisid baaba maanta waa guuleysatay waxaad ku guuleysatay in maaragtay qalbi dhan ahaanantid oo maaragtay haddii iyo adduun aad gadoonsid awaalka ay kuu samaysana macnaha mid anaga dhan aan wada ognahay waaye maantan adiga waajibkaaga waa gudatay inta lagaa raba halahaas waay baabijey sii wad warkaaga saas rajligadan guriga ugu sameeyey tanana kadis ugu dhigay marka inay suurto gashana dhammaanteena u soob ah ilaaha mahad iska leh waxaana u keenay toorto oo aan lagu hambalyeenaayo oan toortaha isla jarayna hadda waana soo gabagabayn doonaa muuqaalka kule ana xataa kuma sii dheeraan karo maxaa yeelay haddii midigta ay baxday bidixdu maciin ma lahan haddii qalbiga qaab ka mida uu istaagay inta kale hadal ma keeni karto haddii nolosheedii iyo dareenkeega ay iga ag dhaqaaqdayna kule qalbiga wuxuu ku leeyahay markii katiinada ay godku ku dhacayso wax walba adiga aa leedahay agteeda qaal ayuu ka yahay waa lastura katiinka la doonaa waa lasoo qabanaa aheesta maharaja lagu dhufanaa marka hadda haddii dhinacigii ay ka maqantay arbaaba ha adiga qof walbaba isagaa noloshiisa wanaajin karo been maaha qof noloshiisa loo xumeyn kara ma jirto qof noloshiisa loo wanaajin kara ma jirto ilaa furaha noloshaada markii gacanta lagu geliyo adigaa dhoodhooban karo ilaalin karo haddii aad aragtay nolol dhisan micno dara kuma soo dhismin bilow adagaa lasoo maray dhammaadkii qurux badnaataa dad badan oo waxaa jira aniga cadowgayga ah waxyaaba badan aniga igu sameeyey ilaa gurigayga igu imaaday waxyaaba badan igu sameeyey inaan hadda sheega ma rabin laakiin ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu dacwoonaa aniga maanta qofna lama dagaali karo qofna ma dulmin karo qofna weligay ma dulminin mana ku fikirin aan dulmiyo qofna weligay ma khayaanin qofkii ila damacsan aniga inuu ila gooyo qofkii ila damacsan sumcadeeda inuu ku cayaaro qofkii ila damacsan aniga shar iyo munkar iyo ilaahay subxaanahu watacaala aniga ii hadlaayo ilaahay magantiisaan ku jiraa soomaali weyn magantooda ayaan ku jiraa haddana waxaan jaraynaa toortihii marka dad badan oo waxaan arkayay arrimo badan ku wado social mediaha kuli aniga qof inaan eedeeyo marabo qofna inaan u jeeo marabo qof kasta wuxuu yahayna waa la og yahay ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu daalacdaa qalbigan inama alacmaalu biniyaatin qof walbaba camalka uu samaysto ayaa aan fici doono igaraa noqda asxaabay dumaashiyaan soo wadaa muuqaalkay ka oraday kuli farxad darteeda asxaabta horta muuqaalka waa muuqaal aada u qurux badan oo maaragtay baabiji si fiican ugu fikiray qaabku u sameeyey waxyaaba qaar hataa wuu ka hadlay dadka maaragtay waxyaaba qaar aniga been abuuraay iyo saan iyo warta qof walba qulubtiisa ilaaha daalacanaayo baabijey waxaa gashid iyo waxaa gudud annaga waa naqaanaa nin aada u qalbi nadiifaa tahay oo maanta waxyaaba qaar oo social media isdhex wareegaayo inaad sameynayn annaga hataa waa ognahay maasha allah asxaabta horta aada umaadsantihin muuqaalka aada u dheer yahay toorta jaritaankana macnaha waa naga dabageyn lahaay laakiin saas ee tahay toortada hataa inay arkaanay jeceliyin dadkayga wada arkahay la ilmeysay haddaa marka soo wadaa si aan toortaha u wada jarno haye jara maasha allah asxaabta captain abu halmar sacab isiiyeno iyagana laba qofood leh waa aan kaalmeyna halmar meesha iga siiye ii sacabtum abu wadano halmar wadano toortihii jarooyin abu wad thank you baabijey waa ku kaalmeyna anagana bismillahi raxmaaniim gurigii guri kal dhala allah ka dhigo aamiin gurigii weynaad allah ka dhigo aamiin halaan dhaqa doonjarta afaan u haynaahay maya wax lay sameey maasha allah ha
isha baxarka biyaha badda aabahe. Thank you adna, aad umaasan tahay, waad mudan tahay, waa istahayshaa. Hal ilaa asxaabtida waxaa leedahay hadday farxadi waa nagala carartay wadadii aa ogeedeenna waa saarana 200,000 aan ku tegileen marka asxaabta ramadaanna waa soo dhow yahay 200,000 ayuu aan tagno. Komitiin qurux badan waa niga mahad celinaa, waa anigoo kabtan baara ah muuqalka xiga inta aan ka gaarayna. Bye.